casa che loo fariisay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ardayda dhammaysanaya sanad dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Gobollada Soomaaliya ayaa si isku mid ah saakiga ugu bilaabtay imtixaanaadkaasi, waxayna gaarayaan ardayda galaysa imtixaanaadkaasi in ka badan 27,000. Caasimada dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah goobaha imtixaanaadka lagu galayay, waxaana daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Xeere waxa uuna warqadaha imtixaanaadka u qaybiyey ardayda. Wasiirka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaladaha kale ee dalka oo idil, waxaan ugu hambalyeynayaa horta marka hore inay soo qabteen shaqaad weyn in maanta loo fadhiyo imtixaankii dugsiyada sare oo ay gelayaan in ka badan 23,000 sida uu wasiirku sheegay, iyo sidoo kale gobollada Puntland inay intaas ay ka gelayaan in 4,000 oo kale ku dhowaad ama ka badan. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhaxaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysa in dalkeen uu leeyahay rajo wanaagsan. Waxaa saaki si aad loo adkeeyey goobaha imtixaanaadka lagu galay, waxaana baaritaan xoogan uu ka socday wadooyinka. Yasiin Cabdiqaadir Cumar, TV Gaysaar, magaalada Muqdisho.